runtii maaragtay marka koobaad waxaan jeclaan lahaa intaana sheegin mowqifka dowladda deegaanka soomaalida ee ku aadan xaaladan kasoo cusboonaatay gobolka Tigreega. Waxaan jeclaa marka koobaad gobolka Tigreega ayaa maamula inaan dadka xogow aan bal weyfiyo. Sida laga warqabo 7-kii sano ee u dambeysay, wadanka waxaa maamulay si guud wadanka urur hogaaminayay maaragtay kooxdan hadda isku urursatay magaalada maqale ee la dhaho TPLF oo gacan bire ku hayay. Intaa marka laga yimaado deegaanka soomaalida waxay ahaayeen meelaha ugu daran ee marka ay dhibaatooyinka badan ka geysteen, hadday noqoto baadilka ay bulshada ku hayeen, hadday noqoto gumaad ay u geysteen, iyo magac dil badan oo maaragtay ay shacabka dowladda deegaanka soomaalida u geysteen iyagu oo marka ku dhibaateenaya inay yihiin dad maaragtay ururo mucaarada ku jiro nabad diida oo say dadka ka warqabaan jeelal maaragtay aad u badan iyo xabsiyo qarsoon iyo tacdiib badan u geystay. Marka intaa laga yimaado xaaladda maanta taagan ee ku saabsan maaragtay gobolka Tigray, waa mid maaragtay in badan dowladda federaalka iyo si guudba maaragtay qaranka Ethiopia ay jeclaysteen in sanabada lagu dhameeyo xaaladdaas, laakiin iyaga oo dhaqan ka dhigtay mar walba inay waxa iyagu rabaan ay wadankan maransiiyaan ayay ka madax xadeegeen dowladda marka go'aanada ay qaadanaysa waxaa mid ah aad uga fiirsanayeen islamarkaana wadahadal ay door bidayeen. Marka si guud mowqifka dowladda deegaanka soomaalida waxa weeyaan waa mowqif lamid a dhammaan mowqifyada ay ka qaateen dowlad deegaanada kale ee wadanka uu ka kooban yahay. Marka koobaad waxaanu cambaaranay ficilada ay kula kaceen maaragtay ciidamada qaranka. Marka labaad waxaanu maaragtay garab taagannahay oo aanu rabnaa maaragtay shacabkana inaan u sheegno shacab iyo dowlad ahaanba inaan garab taagnaa ciidamada qaranka ku hawlan sida ay uga mara dhalin lahaayeen kooxaha dhibaatooyinka ku haya. Waxaa jiray kulamo ay madaxda dowladda deegaanka soomaalida ay lahaayeen tan iyo inta xaaladdana ay soo cusboonaatay. Maxaa ka mid a qodobada kulamadaasi looga wada hadlay? runtii kulamadaasi waa kulamadanadii lahaan jiray caadiga ah mid kamida weeye. Tusaale adan ku soo qaato, maanta waxaan kulanay maaragtay kabinetka dowladda deegaanka soomaalida, laakiin kabinetka shirka ay maanta yeesheeni waa shirarka caadiga ah soo socday. Saad ka qabtaanba marka ay shaqooyinka 3 bilood ama maaragtay rubuc lasoo shaqeeyo, sidaad ka warqataanba sanadka cusub ee dowladda, sanadka cusub ee maaragtay wadankan oo ku beegan 2013-ka rubucisii koowaad oo dhammaaday, shaqooyinkii la qiimeynayay mid kusoo beegmo weeye, iyo kulanada caadiga ee kabinetka yeelanayeen. Marka howlahaas oo sii socday ayaa xooshana soo baxday. Marka kulamadaas inta badan waxaa mid aan kaga arrinsanaynay maaragtay dabagelinta guud ee shaqooyinka dowladda deegaanka soomaalida xafiisyada kala duwan, iyo dabcan xaaladan jirta lafteeda oo aan maaragtay iyadana maaragtay kusoo harqaadnay si guudba maaragtay wadahadal iyo maaragtay sidoo oo kale in la iska xog wareysto waxyaabaha hadda kusoo biiran iyo waxyaabaha dowladda deegaanka soomaalida maaragtay mowqif ahaan aanu ka qaadan karo. Qodobada aan kuu sheegay kamid ahaayeen maanta soo saaray. Haddii atiin dowladda deegaanka soomaalida Ethiopia dagaaladani iyo mashaqadani ka soo cusboonaatay deegaanka Tigreeda, walaac inta larna ayaad ka qabtaan? walaac maaragtay ballaaran oo hadda ku saabsan dowladda deegaanka maaragtay iyo xaaladda Tigray ka taagan oo badani ma jiro. Way jirtaa maaragtay in shacabka Tigray uuna la qabin fikirka ay qabaan ururka maaragtay kaliitaliska ee ka talinaya maqale inay iyaga laftooda shacabka ku dhexgabadaan oo shacabka maaragtay ay isku dayaan inay shacabka xagga dambe ka maraan ama ay uga dhigaan in maaragtay shacabka Tigray iyaga la kala saari waayo. Oo cabsi ah way jirtaa in dee shacabka Itoobiyaanka ee Tigray ku nool gobolka Tigray ku nool inuu wax maaragtay iyo la kasoo gaadho maaragtay xaaladan hadda kusoo cusboonaatay. Laakiin walaac badan oo qarannimada iyo midnimada qaranka oo haddana muuqatay oo ma jirto oo gaaray. Shacabka dowladda deegaanka soomaalida si guud baa qaan u dirana waxa weeyaan inay ilaaliyaan maaragtay si guud xasiloonada iyo amniga ay garab galan hay-adaha amniga dowladda deegaanka soomaalida, isla markaana maaragtay maadaama deegaankan deegaan ballaaran yahay, dhibaatooyin badan hadda ka hor ay TPLF soo geysatay, inay stiil ama weliba ay isku dayayaan inay meelaha qaarkood iyaga oo kalaro badan ama maaragtay shaaro kale kala duwan xeeen ay isku dayaan inay iyaga laftooda amniga deegaanka ay isku dayaan inay dhibaatooyin u geystaan, hase ahaatee shacabka fariintan fariin waxa weeyaan in lasii xoojiyo xaaladda aad maaragtay u fiican ee dowladda deegaanka soomaaliya ka hana qaaday, balse markaan aan lagu soo dhex dhuumanin oo la shaqeyn hay-adaha. Runtii maaragtay marka koobaad waxaan jeclaan lahaa intaana sheegin mowqifka dowladda deegaanka soomaalida ee ku aadan xaaladan kasoo cusboonaatay gobolka Tigreega. Waxaan jeclaa marka koobaad gobolka Tigreega ayaa maamula inaan dadka xogow aan bal weyfiyo. Sida laga warqabo 7-kii sano ee u dambeysay, wadanka waxaa maamulay si guud wadanka urur hogaaminayay maaragtay kooxdan hadda isku urursatay magaalada maqale ee la dhaho TPLF oo gacan bire ku hayay. Intaa marka laga yimaado deegaanka soomaalida waxay ahaayeen meelaha ugu daran ee marka ay dhibaatooyinka badan ka geysteen, hadday noqoto baadilka ay bulshada ku hayeen, hadday noqoto gumaad ay u geysteen, iyo magac dil badan oo maaragtay ay shacabka dowladda deegaanka soomaalida u geysteen iyagu oo marka ku dhibaateenaya inay yihiin dad maaragtay ururo mucaarada ku jiro nabad diida
sidoo kale ka warqabaan jeelal maaragtay aad u badan iyo xabsiyo qarsoon iyo tacdiyo badan u geystay. Marka intaa laga yimaado xaaladda maanta taagan ee ku saabsan maaragtay gobolka Tigray, waa mid maaragtay in badan dowladda federaalka iyo si guudba maaragtay qaranka Ethiopia ay jeclaysteen in sanabada lagu dhameeyo xaaladdaas, laakiin iyaga oo dhaqan ka dhigtay mar walba inay waxa iyagu rabaan ay waddankan maransiiyaan ayay ka madax xadeegeen. Dowladda marka go-aanada ay qaadanaysa waxaa mid ay aad uga fiirsanayeen, isla markaana wadahadal ay doorbidayeen. Marka si guudaan mawqifka dowladda deegaanka Soomaalida waxa weeyaan waa mawqif lamida dhammaan mawqifyada ay ka qaateen dowlad deegaanada kale ee waddanka uu ka kooban yahay. Marka koowaad, waxaanu cambaaranay ficilada ay kula kaceen maaragtay ciidamada qaranka. Marka labaad, waxaanu maaragtay garab taagannahay oo aanu rabnaa maaragtay shacabkana inaan u sheegno shacab iyo dowlad ahaanba inaan garab taagnaa ciidamada qaranka ku hawlan siday uga mara dhalin lahaayeen kooxaha dhibaatooyinka ku haya. Intaas weyn mawqifka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa jiray kulamo ay madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ay lahaayeen tan iyo inta xaaladdana ay soo cusboonaatay. Maxaa ka mid a qodobada kulamadaasi looga wada hadlay? runtii kulamadaasi waa kulamadanadii lahaan jiray caadiga ah mid ka mida weeye. Tusaale hadan ku qaada soo qaata, maanta waxaan kulannay maaragtay kabinetka dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin kabinetka shirka ay maanta yeesheeni waa shirarkii caadiga ah ee soo socday. Saad ka qabtaanba marka ay shaqooyinka saddex bilood ama maaragtay rubuc lasoo shaqeeyo, sidaad ka warqataanba sanadka cusub ee dowladda, sanadka cusub ee maaragtay waddankan oo ku beegan 2013 rubucisii koowaad oo dhammaaday, shaqooyinkii la qiimeynayay mid kusoo beegmo weeye, iyo kulanadii caadiga ee kabinetka yeelanayeen. Marka howlahaas oo sii socday ayaa hawshana soo baxday. Marka kulamadaas inta badan waxaa mid aan kaga arrinsanaynay maaragtay dabagelinta guud ee shaqooyinka dowladda deegaanka Soomaalida xafiisyada kala duwan, iyo dabcan xaaladan jirta lafteeda oo aan maaragtay iyadana maaragtay kusoo arqaadnay si guudba maaragtay wadahadal iyo maaragtay sida oo kale in la iska xog wareysto waxyaabaha hadda kusoo biiray iyo waxyaabaha dowladda deegaanka Soomaalida maaragtay mowqif ahaan aanu ka qaadan karo. Qodobada aan kuu sheegay ka mid ahaayeen in maanta soo saaray. Haddii aad tihiin dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, dagaaladani iyo mashaqadani ka soo cusboonaatay deegaanka Tigreeda, walaac intalan ayaad ka qabtaan? walaac maaragtay ballaaran oo hadda ku saabsan dowladda deegaanka maaragtay iyo xaaladda Tigray ka taagan oo badani ma jiro. Way jirtaa maaragtay in shacabka Tigray uuna la qabin fikirka ay qabaan ururka maaragtay kalitaliska ee ka talinaya maqale, inay iyaga laftooda shacabka ku dhex gabadaan oo shacabku maaragtay ay isku dayaan inay shacabka xagga dambe ka maraan ama ay uga dhigaan in maaragtay shacabka Tigray iyaga la kala saari waayo. Oo cabsi ah way jirtaa in dee shacabka Itoobiyaanka ee Tigray ku nool gobolka Tigray ku nool inuu wax maaragtay iyo la kasoo gaadho maaragtay xaaladdan hadda kusoo cusboonaatay. Laakiin walaac badan oo qarannimada iyo midnimada qaranka oo haddana muuqatay oo ma jirto oo gaaray. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida si guud baa qaanu dirana waxa weeyaan inay ilaaliyaan maaragtay si guud xasiloonada iyo amniga ay garab galaan hay-adaha amniga dowladda deegaanka Soomaalida, isla markaana maaragtay maadaama deegaankan deegaan ballaaran yahay, dhibaatooyin badan hadda ka hor ay TPLF soo geysatay, inay stiil ama weliba ay isku dayayaan inay meelaha qaarkood iyaga oo kalaro badan ama maaragtay shaaro kale kala duwan xidhan ay isku dayaan inay iyaga laftooda amniga deegaanka ay isku dayaan inay dhibaatooyin u geystaan. hase ahaatee shacabka fariinta fariina waxa weeyaan in lasii xoojiyo xaaladda amniga ee aad maaragtay u fiican ee dowladda deegaanka Soomaaliya ka hana qaaday, isla markaan aan lagu soo dhex dhuumanin oo la shaqeyn hay-adaha. runtii maaragtay marka koowaad waxaan jeclaan lahaa intaanan sheegin mowqifka dowladda deegaanka Soomaalida ee ku aadan xaaladdan kasoo cusboonaatay gobolka Tigreega. Waxaan jeclaa marka koowaad gobolka Tigreega ayaa maamula inaan dadka xogo waan bal weyfiyo. Sida laga warqabo 27 sano ee u dambeysay, waddanka waxaa maamulay si guud waddanka urur hogaaminayay maaragtay kooxda hadda isku urursatay magaalada maqale ee la dhaho TPLF oo gacan bire ku hayay. Intaa marka laga yimaado deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen meelaha ugu daran ee marka ay dhibaatooyinka badan ka geysteen, hadday noqoto baadilka ay bulshada ku hayeen, hadday noqoto gumaad ay u geysteen, iyo magac dil badan oo maaragtay ay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida u geysteen iyagu oo marka ku dhibaateynaya inay yihiin dad maaragtay ururo mucaarada ku jiro nabadiida sidoo kale ka warqabaan jeelal maaragtay aad u badan iyo xabsiyo qarsoon iyo tacdiyo badan u geystay. Marka intaa laga yimaado xaaladda maanta taagan ee ku saabsan maaragtay gobolka Tigray, waa mid maaragtay in badan dowladda federaalka iyo si guudba maaragtay qaranka Ethiopia ay jeclaysteen in sanabada lagu dhameeyo xaaladdaas, laakiin iyaga oo dhaqan ka dhigtay mar walba inay waxa iyagu rabaan ay waddankan maransiiyaan ayay ka madax xadeegeen. Dowladda marka go-aanada ay qaadanaysa waxaa mid ay aad uga fiirsanayeen, isla markaana wadahadal ay doorbidayeen. Marka si guudaan mawqifka dowladda deegaanka Soomaalida waxa weeyaan waa mawqif lamida dhammaan mawqifyada ay ka qaateen dowlad deegaanada kale ee waddanka uu ka kooban yahay. Marka koowaad, waxaanu cambaaranay ficilada ay kula kaceen maaragtay ciidamada qaranka. Marka labaad, waxaanu maaragtay garab taagannahay oo aanu rabnaa maaragtay shacabkana inaan u sheegno shacab iyo dowlad ahaanba inaan garab taagnaa ciidamada qaranka ku hawlan siday uga mara dhalin lahaayeen kooxaha dhibaatooyinka ku haya.
intaas way muuqafka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa jiray kulamo ay madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ay lahaayeen tan iyo inta xaaladana ay soo cusboonaatay. Maxaa ka mid ah qodobada kulamadaasi looga wada hadlay? Runtii kulamadaasi waa kulamadanadii lahaan jiray caadiga ah mid ka mid a weeye. Tusaalaad aan ku soo qaato, maanta waxaan kulanay maaragtay kabinetka dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin kabinetka shirka ay maanta yeesheeni waa shirarkii caadiga ah ee soo socday. Saad ka warqabtaanba marka ay shaqooyinka saddex bilood ama maaragtay rubuc lasoo shaqeeyo, sidaad ka warqabtaanba sanadka cusub ee dowladda, sanadka cusub ee maaragtay waddankan oo ku beegan 2013 rubucisii koowaad oo dhammaaday, shaqooyinkii la qiimeynayay mid kusoo beegmo weeye, iyo kulanadii caadiga ah kabinetka yeelanayeen. Marka hawlahaas oo sii socday ayaa hawshana soo baxday. Marka kulamadaas inta badan waxaa mid aan kaga arrinsanaynay maaragtay dabeelgelinta guud ee shaqooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, xafiisyada kala duwan, iyo dabcan xaaladan jirta lafteeda oo aan maaragtay iyadana maaragtay kusoo halqaadnay si guudba maaragtay wadahadal iyo maaragtay sida oo kale in la iska xog wareysto waxyaabaha hadda kusoo biiray iyo waxyaabaha dowladda deegaanka Soomaalida maaratay mowqif ahaan aanu ka qaadan karo oo qodobada aan kuu sheegay ka mid ahaayeen in maanta soo saaray. Haddii atiin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dagaaladani iyo mashaqadani ka soo cusboonaatay deegaanka Tigreeda, walaac intalarna ayaad ka qabtaan? Walaac maaragtay ballaaran oo hadda ku saabsan dowladda deegaanka maaragtay iyo xaaladda Tigray ka taagan oo badani ma jiro. Way jirtaa maaragtay in shacabka Tigray uuna la qabin fikirka ay qabaan ururka maaragtay kaliitaliska ee ka talinaya maqale, inay iyaga laftooda shacabka ku dhex gabadaan oo shacabku maaragtay ay isku dayaan inay shacabka xagga dambe ka maraan ama ay uga dhigaan in maaragtay shacabka Tigray iyaga la kala saari waayo. Oo cabsi ah way jirtaa in dee shacabka Itoobiyaanka ee Tigray ku nool, gobolka Tigray ku nool, inuu maaragtay iyo la kasoo gaadho maaragtay xaaladan hadda kusoo cusboonaatay. Laakiin walaac badan oo qarannimada iyo midnimada qaranka oo haddana muuqatay oo ma jirto oo gaaray. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida si guud baaqaan u dirana waxa weeyaan inay ilaaliyaan maaragtay si guud xasiloonada iyo amniga ay garab galan hay-adaha amniga dowladda deegaanka Soomaalida, isla markaana maaragtay maadaama uu deegaankan deegaan ballaaran yahay, dhibaatooyin badan hadda kahor ay TPLF soo geysatay, inay stiil ama weliba ay isku dayayaan inay meelaha qaarkood iyaga oo kalaro badan ama maaragtay shaaro kale kala duwan xeeleen ay isku dayaan inay iyaga laftooda amniga deegaanka ay isku dayaan inay dhibaatooyin u geystaan. hase ahaatee shacabka fariintan fariina waxa weeyaan in lasii xoojiyo xaaladda amniga ee aada maaragtay u fiican ee dowladda deegaanka Soomaalida ka hana qaaday, isla markaana aan lagu soo dhex dhuumanin oo la shaqeeyan hay-adaha